waad mahadsanidiin walaalayaal. Man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Waanu ogeyn inay tahay waxaad u qabanaysaan waxaad qabanayseen iyo halgankii waliba aad nooga xanuun badnaydeen. Annagu dhibkii baanu ku dhex jiray waanu dhex taagnayn waxa dhacayaanu ogeyn idinkaa nooga walwal badnaa. Idinkaa nooga dareen badnaa. Idinkaa nooga dheefnaanaan badnaayo. Marba haddii la rabo war khalada la idiin soo sheegayay walwalkii aad naga qabteen iyo walbahaarkii iyo sidaad noogu halaanhalayseen yaa ka badnayd wixii waxtarkii kale aad geysateen. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Socodka iyagani waa ka mug weyn yahay mahadsanid kaliya. Waxaan u soconno oo aanu rabnaa in uu buddigo u noqdo safarka iyagani waxa weeye adkaynta walaaltinimadeenna iyo wada dhalashadeenna. Waxa uu buddigo u yahay in dadkan wada dhalashadooda ay ambirina goyn karayn beenna lagu kala kaxayn karayn. Wuxuu buddigo u yahay in bari iyo galbeed iyo meel kastoo dadkani ay degaan deegaankuna uu ka dhexeeyo taladuna ay ka dhexayso isku hiilintu uu ka dhexeeyo ay yihiin hal jasada iyo hal dhalasho keliya inay yihiin. Taladooda iyo waxqabadkooda iyo wax wada ahaanshahooda iyagaa iskaloo ka tashanaya. Walaalo maamula leh, isgarab degan, insha allahu tacaala isu hiiliya, taladeedana waa la isugu imaan doonaa iyo waa laga wada fadhiisan doonaa insha allahu tabaaraka wa tacaala. Gabdhow, waxa aanu ilaalinaynay ee loo dagaalamayay deegaanka waxaa ka daraa waxay ahayd nasabnimadiinna iyo gobolnimadiinna. Haddii laynaga adkaan lahaa halkanaa joogtaan gob kuma aydaan ahaateen, guur ma aydaan yeelateen. Gobolnimadu sideedaba waa iimaanka oo kale, marna way daciiftaa marna kor bay u kacdaa. Waxaa haddeer hadal iiga soo noqday reer idinka nasab yar ayaydaaba ahayd baa la leeyahay. Maxaa jira nin baa wuxuu yidhi dhegta aan ka ilaalinayo London ee hebel nugaal u xumaynayo siday noqonaysaa. Ayayday haddii tolkeed nasabnimadeedii ay ku cayaarayaan oo hoos u dhigayaan anigu sidaan u ilaalin karaa. Nasabnimadu maaha in aad dal iyo deegaan aadan lahayn aad tiraahda gaal baa isiiyey ku doonato. Nasabnimadu maaha magaalo la duqaynayo iyo maato la qaxinayo in durbaan loo tumto oo loo mashxarado. Nasabnimadu maaha in la yidhaahdo Soomaali Xabashi baan ka jeclahay. Nasabnimaduna maaha dee reer hebel annagaa dhalay. Nasabnimadu waxa weeye hebel baan dhalay maaha, hooyadii baan ahay maaha, nimaday wax yeeshaa oo hoos u dhigtaa. Innagu waxaa ballan inoo ah markaynu saxannahayna inaynu ku wada noolaano wanaagga iyo saxa, maalinta aynu khaldannahayna inaynu isqabanno. Gobolnimadaynu taasay tahay. Soomaalinimada iyo diinteenna inaynu ilaashannaa gobolnimadu inoogu jirtaa. Allah caza wajalla waxaan ka baryayaa dadkan halkan isugu yimid ee caawa soo shiray ilaahay hadduu ku rooya mid kastoo idin ka mid ah waxa uu doonayo iyo muraadka san ee uu leeyahay ee uu qalbiga ku haya gacanta Allah ka geliyo. Kii guur doonayo guur waxaan Allah siiyo, calaf waxaan Allah siiyo. Kii caafimaad doonayo tii caafimaad doonaysa caafimaad khayr qaba Allah siiyo. Xanuunka jirkiina ku jira kaad ogtihiin iyo kaydaan ogeynba jirkiina Allah ka saaro. Caafimaad Allah ku bedelo. Inta ganacsiyale gacdhasiyadooda Allah u barakeey. Inta doonaysa inay samaysato Allah caza wajalla ha siiyo.
انت الهي ذكر عرور دونيسان عرور لهين عرور خير غبت الله سي انت عرور هيستك خير الله وغيره هو كلنا الله وقدر والله وقسياديه if ya akhirada allah ila libaniyo nolosheenu micnan bale hadaan akhirada inu hagaagsanaan akhirada inu allah ino hagaajiyo allah ino hagaajiyo allahumma salli ala sayyidina muhammad salawatullahi wa salam alayhi